assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulan wacno wanaagsan dhaawadayaal meel kastaa naga daawanaysaan kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishin kasbi t v khudbada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah al-shabaab oo markii ugu horreysay lagu arkay deegaano ku yaalla gobolka sanaag maamul goboleedkii ugu dambeeyey oo shaaciyey xubnaha ku matelaya guddiyada doorashooyinka dalka qoorqoor oo soo dhaweeyey doorashada guddoonka degmada gaalkacyo maareeyo oo eedan iyo digniin u jeediyey ra-iisul wasaare rooble xildhibaan jeesow iyo cali cusub leh oo qoraallo isku wadaarsaday facebook daas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garow oo maalinnimo axadda taariikhdan ay ku beegantahay 25 bisha October 2020 kusoo dhawaada gobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka marwo xaliimo ismaaciil ibraahim xaliimo yari oo ka hadlaysay magacaabista xubnaha dowlad goboleedyada ku matelaya guddiyada doorashooyinka ayaa eedan culus u jeedisay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka xaliim yari oo qoraal kooban soo dhigtay barteeda twitterka ayaa dhaliil xooggan u jeedisay dowlad goboleedyada qaar ee soo magacaabay xubnaha ku matelaya guddiga doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed qoraalkeeda ayay ku sheegtay in maamulada galmudug jubbaland iyo koonfur galbeed aysan wax dumar ah ku soo darin xubnihii ay soo magacaabeen sidoo kale waxa ay bogaadisay dowlad goboleedka puntland oo hal xubin oo habeenay ah ku soo dartay liiska xubnaha ay ku dhawaaqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sheegtay in arrintan ay tahay wax laga xumaado sidoo kalena xadgudub ku tahay mabaadiida heshiiska hoggaamiyaasha waxa kale oo ay ka dalbatay ra-iisul wasaaraha soomaaliya inuu wax ka qabto arrintaasi si haweenka ay doorkooda ugu yeeshaan doorashada soo socota ee 2020-2021 dhanka kale hirshabeelle oo saacadihii u dambeeyey ku dhawaaqday liiska xubnaha ku matelaya guddiyadaas ayaa ku soo daray hal hubin oo gabar ah sidaasina waxa ay hirshabeelle ku noqotay maamulkii labaad ee ku soo daray haween liiska xubnaha matelaya gobol guddiga doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka 2020-2021 si kastaba waxaa la filayaa saacadaha soo socda in ra-iisul wasaaraha dalka uu wareegto ku soo saaro magaceeda xubnaha guddiyada ka shaqaynaya doorashada soomaaliya wararka laga helaya gobolka sanaag ee waqooyiga soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay degaleenada kooxda al-shabaab ay gudaha u galeen deegaano hoostaga degmada laasqoray ee gobolkaasi ilo dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in deegaanadaas ay ku arkeen degaleeno ka tirsan al-shabaab oo dhaqdhaqaqyo ka bilaabay halkaasi wararka ayaa sheegaya in al-shabaab ay la wareegeen deegaanada kale ah miriici mashcaleed xabaasha ow cali iyo markeed kuwaas oo ku yaalla duleedka laasqoray sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in deegaanadaasi ay howlgallo ka sameeyeen gaar ahaan halka loo yaqaano guryosamo oo u dhexeeya degmooyinka badhan iyo laasqoray ee gobolkaasi sanaag xaaladda ayaa haatan aad u kacsan iyadoona dadka deegaanka ay cabsi xooggan ka muujinayaan in dagaal culus uu ku qarxo halkaasi dhanka kale ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay maamulada somaliland iyo puntland oo in muddo isku haya gacan kuhaynta gobolka sanaag lama oga uljeedka ka dambeeya in al-shabaab ay u wareegaan waqooyiga soomaaliya gaar ahaan gobolka sanaag oo fariisamo ku leeyihiin ciidamada somaliland iyo kuwa puntland oo marar badan ku dagaalamay halkaasi al-shabaab oo weli ku xoogan qaybo ka mid dalka ayaa weeraro ku dhufo oo ku dhaqaaq iyo qaraxyo ku fulisay gudaha soomaaliya madaxweynaha maamulka galmudug mudane axmed cabdikaariye qoorqoor ayaa soo dhaweeyey doorashada guddoonka degmada gaalkacyo qoorqoor ayaa soo dhaweeyey doorashooyinka golaha deegaanka iyo guddoonka degmada gaalkacyo oo maalmihii dambe si isdaba jooga uga dhacaysay degmada gaalkacyo ee gobolka mudug madaxweynaha ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada gaalkacyo oo ku guulaystay doorashadii maanta u dhacday si xor iyo xalaal ah madaxweynaha ayaa ku ammaanay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib uheshiisiinta oo suuragelisay dhismaha golaha deegaanka iyo doorashada guddoonka gaalkacyo dhinaca kale madaxweynaha ayaa ku dhiirigeliyey wasaaradda in ay dardargeliso dhismaha golayaasha deegaanka dhammaan degmooyinka galmudug ee dhiman wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta soomaaliya maxamed cabdixayir maareeye ayaa qoraal uu soo saaray ugu digay ra-iisul wasaare rooble una sheegay in xukuumaddiisa ay faraha kala baxdo arrimaha xildhibaanada waqooyi maareeye ayaa marka hore qoraalka ku shaaciyey in shalay kulan looga tashanayay arrimaha doorashada kuraasta gobollada waqooyi ay isugu yimaadeen siyaasiinta reer soomaaliland qoraalka wasiir maareeye ayaa intaa ku daraya muddadii kulanku socday qaar ka mid a dadkii wadatashiga joogay ayaa sheegay in ay arkeen wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare rooble iyo xoghaymo ka socda xafiisyada madaxda qaranka
oo kala socda oo mid walba liis wato oo leeyahay waxaan qoraya guddiyada doorashooyinka Soomaaliland. Waxa uu sheegay intii shirku socday in la isla gartay maadaama la qaatay habraaci doorashooyinka ee 2016 ee guddoomiye Jiwaare u xilsaarnaa in uu magacaabo guddiyada doorashooyinka ee koraasta Soomaaliland, in hadda loo baahan yahay qof qaata mid la mid ah doorkii guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jiwaare. Xildhibaan Maxamed Cabdixayir Maareeye ayaa qoraalkiisa ku soo gebagebeeyey. Guddoomiye Cabdixanshi ayaa dadkii dejiyey oo uu u sheegay in ay taladooda xor u noqon doonaan uu u tegi doono madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha liis aanay ka tashan oo isagu gudbiyey mooye mid kale aanu soo gudbin doonin. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay komiti ama aragti uu madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusub le ka dhiibtay uu soo qoray xildhibaan Daahir Amin Jeesu oo deegaan ahaan Hiiraan ka soo jeeda ay ka soo wada jeedaan, kaas oo u muuqday su'aal. Xildhibaan Daahir Amin Jeesu ayaa sabir ay kula jiraan ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guulaabe. Waxa uu soo dhigay barta Facebooka wuxuuna ku soo dul qoray Hirshabeelle State way dhismaysaa si nabad ah, xasilooni, baarlamaan cusub, guddoomiye cusub, madaxweyne cusub. Intaa kadib waxaa qaybta commentiga ama aragti dhiibashada su'aal u dhignayd sidan ku soo weydiiyey Cali Cusuble: madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, waxaan maqlay kursigaagii in Jubbaland la geeyey, ee maxaa ka jira? Sida uu muuqata, Daahir Amin Jeesu iyo Cali Cabdullaahi Cusuble waxay ku kala aragta duwan yihiin habka ay hadda ku socoto doorashada Hirshabeelle, balse waa isku deegaan doorasho oo gobolka Hiiraan ayay ku soo wada jiraan. Cali Cusuble oo ka dhashay beesha Xawaale waxa uu ku mabda' yahay waxgaradka beeshiisa oo qabta in kursiga madaxweynaha Hirshabeelle aan loogala tartami karin Xawaale. Hase yeeshee, Daahir Amin Jeesu oo ka soo jeeda beesha Gaaljacel ayaa u muuqda inuu qabo in kursigaas laga dhigo tartan furan sida ay qabaan inta badan siyaasiyiinta beelaha kale ee Hirshabeelle. Xildhibaan Daahir Jeesu ayaa si gaar ah madaxweynaha Jubbaland hadallo dhaleeceyn ah warbaahinta ugu mari jiray isagoo markii uu yimid Muqdisho dowladda farmaajo kula taliyey inay xirto oo dib uusan uga laaban Jubbaland. Waxyaabaha ugu badan ee xildhibaan Daahir Amin Jeesu uu ku dhaliilayo Axmedow waxaa ka mid ah xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dowladda Kenya iyo xurreen la'aanta deegaanada ay Jubbaland ka joogaan xarakada Al-Shabaab. Kooxo busalada ku hubaysan ayaa jimcihii waxay degmada Dayniile ku dileen laba xidig leh Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen Daare oo ahaa sirkaal howlgal ah oo qaraabo dhow ay yihiin Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo ku dhowaad muddo laba bilood ah u xiran arrimo siyaasadeed. Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen Daare ayaa Arbacadii dhaweeyd waxa uu Muqdisho uga qayb galay kulan odayaasha dhaqanka hubiye ay ku dalbanayeen in si sharuud la'aan ah loo sii daayo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik. Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo in ka yar sanad taliye ka ahaa guutada 16-aad ee danab ayaa saasiyey kadib markii uu xafiis ka baneeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyre. Inkastoo aan la ogeyn cidda sida rasmiga ah ugu dambeysay xil dilka Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen Daare, haddana dadka ehelka la waxay sheegayaan inay ka shaki qabaan in dilkiisa ay ka dambeeyeen dad doonaya inay aamusiyaan dadka qaybta ka qaadanaya dadaalada lagu doonayo in Gaashaanle Ismaaciil uu xorriyadiisa dib u helo. Il wareedyo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa warbaahinta u sheegay in qaar ka mid ah hoteelada magaalada laga diiday in laga kireeyo ergada iyo wafuudda kale ee Jowhar ku sugan. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in hoteeladan dadka iska leh ay soo waceen xubno ka tirsan Al-Shabaab, loona sheegay in la beegsan doono dhismaha, sidoo kalena la beegsan doono milkiilayaasha iyo shaqaalaha haddii ay dejiyaan ergada iyo wafuudda kale ee ka soo qulqulaya magaalada Jowhar. Hoteelada qaar waa buuxaan, qaarkoodna waa faaruq, halka qaar kalena ay si qarsoodi ah loo kireeyo, waxayna sababta tahay Al-Shabaab ayaa u soo hanjabay milkiilayaasha oo reer Jowhar ah, ayuu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Jowhar. Si kastaba haatee,
qaar ka mid ah hoteelada ayaa ku gacan seeray digniinta iyo hanjabaadda al-shabaab, kuna diiriday inay qaabilaan martida. Madaxda Jawhar ee magaalada Jawhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugan 400 qof oo isugu jira ergooyin, odayaal, siyaasiyiin, xildhibaano, kuwa oo ka socda dowladda dhexe iyo shakhsiyaad kale. Magaalada ayaa la ciirciirayso dadkii ugu badnaa, waxaana loo diyaargaroobayaa doorashada maamulka oo ku aadan bartamaha bisha Noofeembar ee sanadkan. Sidoo kale waxaa la filayaa in wafuud kale ay gaaraan magaalada Jawhar. Waxaa wax yar ka hor ku duulay eriboorka caalamiga ee Jomo Kenyatta ra-iisul wasaarihii hore ahna musharaxa madaxweyne Xasan Cali Khayre, isagoona sida la sheegay gaari doona dalka Turkiga. Safarka Khayre ayaa la ogeyn ulajeedkiisa, walow sida la sheegay casuumaad ka helay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Turkiga. Warar kale ayaa sheegaya in shir ugu furmayo Turkiga qaar ka mid ah musharaxiinta dowladda Soomaaliya ee 2021-ka. Kulanka ayaa la sheegayaa in ay soo qabanqaabisay dowladda Turkiga si loo mideeyo hadafka iyo siyaasadda musharaxiinta. Safarka Khayre ayaa la sheegayaa in uu markuu dhammaado uu waddamada Mareykanka iyo Yurub u tegay, halkaas oo sida la sheegay kula kulmi doono mas-uuliyiinta waddamadaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la leeyahay in uu yahay shaqsiga ugu cadcad inuu ku guuleysan doono xilka madaxweynaha 2021, iyadoona la sheegayo in uu taageero ka histo waddamada ugu awoodda badan adduunka iyo shacabka Soomaaliyeed. Antaas ayaan ku soo afmarinaa wararka maanta ee telefishanka SBS TV. Antaan warkan warramad aan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.